reer adul wad arkay magaaladii Boremo waa laga mudaharaaday mudaharaad inabaan caadahan weligaa xitaa noocaas oo kale ma arkin ay sameeyeen odayaashoodii baday faristeen sultaan aqil sheekh sharif way hal way tageen inaga odayaasheeni ba amar bay u tageen way xaaladda yar dajiyeen maanta in la dhaho lug hayay iyo bulxaar inta u dhaxeysa meel baa la siinaya oo la soo hadal qaado inta arrinkii la dejin lahaa oo maaragtay dadkii la mideyn lahaa lagu dhiirado maaragtay Itoobiyaanu ameyu iyo maaragtay yaa waxbaanu siinaynaa u bad baan bixinaynaa madaxweyne waxaa ku qudadeenayo waxa weeye I believe hadda kadib haddii mudaharaad kale ka dhaco awdal I think inay dhagaxay tuurayaan I think inay cadhoonayaan I think inay booliska iska hor imanayaan I think in xabada la ridi doono haddii ciidanka Soomaaliland ay xabooday ama booliisku ay dadka xabada ku ridaan waa ku daayeen waa sida laas canad ku deysay goodbye weeyaan waliba gartoodina waa dhigteen waa la maqli waayey daahir yaala dambe oo la diray waxba tari maayaan I promise you waa daahir yaala waa 90 jir dib ribu dhimanaya laakiin dadkan dhulkoodii badoodii u soo harayaan inta maaragtay oo qiyaamaha oday yar oo aad dirtid oo 1 milyan maaragtay musubixisii waxba tari maayaan waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan dhalinyartan iyo dadkan waxay rabaan kaalmeen wax Muuse Biixi iyo Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Erro iyo odayaasha kale siga sanjirada waxay rabaan ka hadlameyno waxaanu ka hadlaynaa dareenka dhalinyarta ee aaminsan war okay Itoobiya hadday noo timaado oo naga dad badan iskama celin karno maanta dadkii noo tilin iyo hub iyo maaragtay qalab aan ku dagaalano iska celinna ma haysano ya waxaad basically waxaad rabtaa in maaragtay dhalinyarta mustaqbalka dambe ilmaha dhashay in la gumaysto tarabta ya Itoobiya hadduu tumyanad ogeyn inay inagana kala safan doonto marba xisbi hoosta ka taageeri doonto dhibaatooyin mushakal ay inaga dhex dhalin doonaan eg problemadan ma arkisid already Itoobiya waa dowlad burburaysa is front of your eyes weeye indhaha hortiisa weeyaan ya waxaan wax weyn oo far weyn lagu dhiga maaha ya European Union ki Itoobiya had dad passport ki tobisate orada Europe aad waa lagu soo celinaya shaki bay ka qaadan already dagaalo soo kaya dhacaya ruuxan ma warlord bay taagan yihiin ma dad buu dilay way ka xidhan Itoobiyaanku ma aha kuwan dalkooda ku ordaya Saudi Arabia bad isku wada shubaya hadda waxa taariikh ah Soomaali ma moqto way Itoobiya ya marka cirgu joog Itoobiya deena waa dalka aad noo sawiri sida qaniga perfect ga dadkan isku xireerinina iyo mar dhaw Itoobiya arteen la heshiisid tareenadan iyo waxaan dabtiin aad u listid ama aad rabtiin aad from badena all the way to Addis aad geysid de shiftooyin baa hadhu to market meelaha gelaya containeradaas ay aday doonaan ya Itoobiya waa xaalkeeda hadda saasa hadda ya ay only two weeks aan ku dhameeyay cirku joog waa wax badan oo armaaye ama yuba hadda Itoobiya la gashay dawladda Djibouti baldaawse ula galaan waa sharaf baa ku jirta aqli baa ku jirta aqoon baa ku jirta waa ama yu caadi weeyaan Itoobiya la galaan laakiin adiga fulinimay ka dareemeen wax maaragtay extra bay rabaan wax maaragtay si bursi oo dheeraad bay rabaan Djibouti aan ogneyn aan ku taa inay military base ay bixiso Itoobiya maxamed uu siin weeyda why kursooni baan jirin yes hada dhaqaalaha ugu badan Itoobiya ka hesha maaha Mareykan iyo Japan iyo China iyo maaha Itoobiya ka hesha $1 billion sanadkii maaragtay ugu soo baxaan ya Itoobiya xitaa ma oran markay Djibouti ama ugu la galayaan by the way arrimahan maaragtay ka jira geeska oo xutiinta iyo dhibayn ugu hayaan concern kama dhixin inaga laakiin markii la hadlayso xutiintii bay concern ka bixinaysa aan badda difaaca bay dhisa ay wuxuu kale ku soo xiranaya ahna misr Soomaaliweyn maxaa saa ka sheekeynsa saaqaan ma oromoweyn baan marka oromoweyn miya noqda dumarkii ciyaalka Soomaaliyeed baan ilaalinaya oromadu waa dad wax weeyaan nadiif ah oo maxaan ku raa sharaf leh oo muslim ah oo Itoobiya imisa sanad joogtay waa yahay Saciidow yana Itoobiya baaban haye ma imisa im Itoobiya ma ay kelinka ka hadlaynaa Itoobiyada ma aragtay dad Itoobiya soo kelinka Itoobiya kama tirsan okay Addis Ababa waa imisa sanad ku noolay day waxa in badan baa ku noolaa low for a long time ay waxa weeyaa ina ma taab oo bilu ka hadlay kalmad ay ahdeenaa in yar waxa jira dawladda Itoobiya dadka ugu badan ee geeska Afrika ku nool baa ku dadkay u baahan yihiin waa wax caadi ah marka waxa la isku bishiiska Itoobiya galay
ayalaysu ninkani marka soo galayna wareergiisu caasimadaasu konton safaaradood intay yimaadaan jagadiisu maanta wax konton kun bay maraysaa magaalada Hargeysa beeray ku leeyihiin marka la ictiraafana $500,000 bay gaarid marka macnaha meesha waa interest siyaasiyo oo dadkani dalkani inuu qaran noqdo loo socdo iyo faa'iidooyinka laga faa'iideeyo meesha wax kale meesha ku jira ma jiro laakiin qoloyinkiina la Soomaali way tala cararay sababta irar imika ilaa hadda laga taaglaayay warbal ummadan iyo dadka laga hadal lixlow waxa tireed ku tahay xisbiga wadani Soomaali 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 daanu maxay kaga wadani aan mitala sawan ka tirsan war Allah ka sheekeyo oo ku jirtaa dhigisana waal wallahi billahi ku jiro sababta erra farta loogu fiiqayo inamadiina qaliyartaa ee beeshisa kasoo ee Soomaali weynta dabada ku wata ayaa ilaa hadda loogu diin qodobka xayawaan ma hadee marka ninkii 18 lahaa Saciid baan u deynaya Bashir uu kaad ay cirgi joog ninkii lahaa 18 May Soomaali oo dhacan lacagaha loogu talagalay anaka muxuu yiri 6.8 baan la siiyay kaasi Soomaali weyn ma hamiya ninkii maaragtay Xasan Maxamuud oo shirarka hoose la gala ay yiraahdo shaqo qaran baa ku maqanahay haddana maaragtay meherada u raaca kaasi Soomaali weyn ma hamiya wani wax yarta nagala tag waxa waan ku qornay okay ma wax ma hadda gelmeen hadii Soomaali weyn tahay Soomaali weyn waxa xef ka dhigan anigu eeg Soomaali weyn baxitaa ma anigu hal dal waa dunida qoonsan yahay war Cabdi Xaashi waa Cabdi Xaashi loo yaqaan ma qamaayo ka anigu ma aamin Cabdi Xaashi Cabdi Xaashi ma garxad isba ma Soomaali weyn ahayn Bashir u ka Saciid bin Hussein Saciid ma joogtaa assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh ma rigu joog Saciid uga baa ninka odayga amaya waxaanu sheegayaa cirgujo ninkan la xil la yiraahdo ma aha reerna maxaan ku jiraa Soomaali weyn ma aha reerna cirro lagu ma diidana waa Soomaali weyn arrinka waxaan koodan la dib ugu noqo waayo waa qalad weeye wax weeyaan hadii ay ba ku roon yahay inaan kan la xil la yiraahdo waa nin mabda ahaan oo aamisan Soomaali weyn tahay isagu laakiin nin xisbiga wadan shaqo ku leh ma aha umaleyn maayo dadka reer Soomaaliland inay aqoontooda oranayso dhalinyara joogta facebookyada iyo spcda iyo social mediaha ayaa xisbiga wadani taageero markaa Soomaali weyn taayilkeeda xisbigu waa xisbi qaranaya laakiin aan waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintan oo lixle ku galgalanaya ku saabsan Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo maxaan ku dhahdaa titlkiisa Soomaali state hal aqoonsado lixle horta waxaan doonayaa inaan ku sheego Soomaali state in la aqoonsado mid doonayaa iyaga taa lafteeda ismaad weydiin moogtay in la aqoonsado Itoobiya ka go'aan ma doonayaan ma isweydiisay 1948 markii Ingiriisku qabsaday Itoobiya ee Talyaaniga la jabiyey Ingiriisku wuxuu qabsaday dhammaan dhulka Soomaalida oo dhan haddana taariikhda garanayn dee dhalinyaraatay aan ku sheegay Jabuuti Ingiriiska qabsaday Soomaaliland horuba u haystay Itoobiya Ingiriis baa qabsaday Soomaali Talyaani waa la tabiyeeyo waxa qabsaday Ingiriis baa qabsaday Muqdisho iyo Kismaayo iyo dhammaan dhulka Soomaalida oo dhan Kenya oo reer NFD iyo Kenya oo dhan andar waxay ahaayeen British rule bay ahaayeen Ingiriisku meel la yiraahdo gar loo gubay ayuu Soomaalida oo dhan isku keenay markaas ayaa wuxuu ku yiri waa anigana maanta dhulkii Soomaalida oo dhan ana gacanta ku haye meedin gaarsiya dowladnimo oo mid meedin ka dhiga ayuu ku yiri waa hadaad I don't know inaad Ingiriiska waligaa timid waxaa jira museum la yiraahdo British Imperial Museum oo taariikhdii imbiradooriyadda Ingiriiska oo dhan taalo taariikhdii Soomaaliland taalo taariikhdii Afrika oo dhan taalo oo Ingiriisku dhulkii uu maray oo dhan taariikhdiisa la geliyay waxa la yiraahdo British Imperial Museum dokumentkii iyo waraaqihii iyo wixii lagu wada hadlay oo dhan baa yaala waxa weeyaan according to British dokumentkii ay release gareeyeen waagaasi waxay sheegeen Soomaalidii Soomaali galbeed ku noolay number 1 waxay ahayn ku yiri no anagu ma doonin anagu xaarkaan rabnaa ama xaarkayagi nagu celi kuwa Talyaaniga ee la noolaa waxay yiraahdeen Talyaaniga ayagi baan rabnaa Ingiriiska kuma rabno Talyaanigi dib nagu celiyo oo taasa keentay in Italia transitionship wax la yiraahdo dib loogu celiyo oo ismaamul hoose oo maxaa ku yiraahdaa Talyaaniga oo si maamulo muddo oo Italian transitionship la geli qoladii ka Faransiisku gumaysan jiray waxay yiraahdaan oo Faransiiskayga baan rabnaa Soomaaliland mooyaana intii kala oodan weydii marka aad leedahay Wiil Xasan fulay recognize Somali state inay noqoto maxaan ku yiraahdaa wadan madax bannaan horta ma rabaan nimankaas MOU ga waxa ku jira Hawdan Reserve area oo laga maamulayo Hargeysa ama Soomaaliland ka tirsanayd
intii ka horeysay 1950 hawd aan receiver iyo waxaanu ku negotiate gareynaynaa oo nuu sheegaynaa Ethiopianka inay ku soo wareejiyaan Somaliland dhulka oo ay ahayn dhulka in la siiyo madaxbanaani ka madaxbanaan maxaa ku jiraa Soomaali galbeed kale waa part of the negotiation marka denin dhalinyaraha waa tahay geopolitics Soomaalidana waxaan u maleynayaa deewad u daayir tahay historygana waa u daayir tahay laakiin reality-gu waxa weeyaan nimankan aad leedahay Xasan ha qoonsado hadaa maanta u tag markii ingiriis markii la tabiyay maxaa ku jiraa talyaaniga talyaaniga ee Ethiopia qabsaday ee Haile Selassie oo baxsaday ingiriiska lana mu joog jiray Haile Selassie oo uu soo baxsaday intii talyaaniga laga xoreeyay Ethiopia markii uu soo noqday qoladii diiday inay magaranaysa ay madax banaani doonto ama Soomaali raacdo waxay ugu heesteen awoogay maqnaan tiraa tahay adoonku sugaayay baan ahay adduunyaduba waa Ethiopia asaf askari ma qoraysaa waxa Haile Selassie la hadlaya way u dhaanteen awoogay maqnaan tiraa tahay adoonku sugaayay baan ahay adduunyaduba waa Ethiopia asaf askari ma qoraysaa eg that's how hadaad maanta cod laga qaado at least dadka halka ku nool 100% meel imowday u kaad ilaahay waxba ku sheegay 100% hadii cod halka laga qaado dadka Soomaalida Ethiopia ku dhaqan do you think inay u fudgareen in Soomaaliya ay kamid noqdaan xitaa Soomaaliya Ethiopia kamid xubnaanadaan qaar kamida Soomaalida maaha Soomaalida dhan qaar kamida Soomaalidu waxay aaminsan inay waligood baa maxaarka la mid ahaadaan maxaarka la shaqeeyaan maxaarka la noolaadaan amharka yar oo Ethiopianimada ay aaminsan imika marka adigu ku dhameeya Bashiir oo marka imika wajaha ka degto Ethiopia gudaheeda gasho dhulka Soomaalida intaas dhex marayso carqalada ugu badan Soomaalidu waxay kala kulantaa Soomaalida halka ku nool oo maxay koornayaan Ethiopian baan ahay adigu Ethiopian ma tihid mustawqa mistaysta waraaqo mistaysta halkeed halkan soo martay maalinta regionka Soomaalida aad ka baxdo ayaad neefsanaysa oo Ethiopianka kale ku hagardaameen maayaan oo ku dhibi maayaan oo ku baari maayaan oo isbaara ku dhigan maayaan qofkii Ethiopia dhexmaray baa dhexmaray waa inta aad dhexmarayso Somali region ayaa baxarkaaga la kicinaya ninka kicinaya waa nin Soomaaliya laabtu ku garacaya wuxuu ku sheeganaya Ethiopia inuu UK Ethiopian si yahay hadda Bashiir wallahi bibad moodista I'm not talking seriously maari wallahi billahi tallahi baan been sheegay qof kasto Ethiopia qana u garanay Bashiir oo waad qoslaysaa bal orodo intaad Ethiopia dhex marto riitanka ormada waxa lagu yiraahdo riitanka xamaxarada waxa lagu yiraahdo riitanka siidaamaha iyo shucuubta koonfureed waxa lagu yiraahdo Ethiopian baan Bashiir oo anagu de Ethiopian waanu naqaanaa dhaqankeeda naqaanaa kasirkeeda naqaanaa dadkeeda naqaanaa inta Soomaali nin Kalashnikov siiso oo Soomaaliya ayuun baad problemkaasi markaad wajahla laga bilaabo all the way dhulka Soomaalida inta dhex mariso Soomaali weeyaan cinta dhibaatada ugu badan Soomaalida u geysataa ma hay Ethiopianka kale waa fact weeyaan yelkeeda inaan ka lixleetay tabkan uu soo qaatu leeyahay ma aqoonsi Xasan oo ma aqoonsanaysa Xasan xaq ugu ma laha Soomaalidu waxay tiri gaar dir gartiisa la sii lixle waxaanu ka hadlayay inuu gartaa fiican horta nimankani ma doonayaan Soomaalida halka joogta ma wada doonaysa in la aqoonsado inay wadan noqdaan waxa la mid ah kuwa booqoy bari Soomaaliya ee Kenya NFD la yiraahdo Faarax Macalin kamid yahay miyaad aragtay iyagoo problem Kenyatiga ku wada iyagoo leh xurriyad hana la siiyo iyagoo ka dagaalamaya way ogol yihiin kukuyada way ogol yihiin inay hoos joogaan bay ogol yihiin maamulkay kamid yihiin habbi bay ku yihiin bal haddii hadda wax weyn problem iyo dagaalo iyo midna kuma hayaan Soomaalidan lagu sheegayo cidda doonaysa Soomaaliland bay ahayd Soomaaliland way dhigtay oo way ka tagtay waxa meesha yaala wax weyn lixlow Soomaaliland inay noqoto independent madax banaan oo sufreno waa aan isku boqol ilaahay mooyo bilaadan hor istaagi kara ama joojin kara ma joojin Soomaalida kala qootay ma ka Bashiir oo qosna mikrofoon ka soo baxay marka dhameeyay qadalo Soomaalida kala qootay yaa sidii toka wala Soomaalida kala qootimid Soomaalida kala anigu waxna waxay u cabaadayaan lixlow ee waxaan ka cabaadaya ee Soomaali oo dhan ka cabaadaysa wax weyn soo furmay noqonaysaayo maalinta Soomaaliland la ixtiraaf hesho koonfur galbeed Soomaaliya oo ay madax banaanaan doonta iyaguna waxay raadsan doonaan madax banaanidooda oo aad ka lafta gareen la Ethiopian ku iga tagmay xagee iga tagaa xagee iga tagaa ma iga tagaa waa ka kulay waka danihiisa ayaysa ka tashanaya kuwa jooga maxan ku jiraa jubooyinka Axmed Madow oo reer Kenyatiga uu leeshiyeyba oo nidaamka halka jooga waxa dawladda federaalka Soomaaliya xamar fadhida shaqo kuma laha mana maamusho ninkaasi hal magaalo haysta halka magaalada dhuxushu ka dhoofsada
وبدك الناس وديرتي أرنب بشريه وحول دواتها هلق وقايه ودكتي بقول كيف تضوات الندي قال هذا شباب بكم عمشة أو كتلسة وحكوي ميت بطلة ما أنت سمال لأن اعتراف كذا هشوا وجوه الرئيس إيه مو يوقع الصحيحه ودن قيبته وجوه الرئيس الصومالي إيه يدرى ولا نسا اسمه مول مدح بنان وكم مدح بنان حمر بنان ولا داسينه وحنا يكعب هذا يا خير صومالي وح كلامها وحين عندي صومالي إني ماذا صار يسا أنا قانو هين أنا قانو فتشروا في الأرض بارن نري أرلقي نوك لك عانو نري نقول بأرلقي سوك لك عيات لا يكبق يا نلاش يكبق يا ذي كانت في الرياليتي وح صومالي إني ماذا صومالي واللانجويج وعفر جهله بس كده عربي كان لكن ده كاني إسكو كلكر معها إسكو نغن معها إسكو أوتاد معها ما يصير ده بشيره محدد الجريمة بشيره دينا دروك هذا بلا عليك ما كبحية ده كاني وحوي قلوب اللي بفلسفة دي عرقتي قاربي استعمال دكرة هاي سطع لانجويج ولغوه ده الله سيدا لغوه الله سواحلقة مسوي طبعا لقاه الله وحلقاه الله دور وطنه إيس أفريكا وحكم إذا يوغاندا وحكم إذا كينيا تنسانيا إلا كونغو ولقاه الله سواحلقة af arabiga laba tin dowladood ba laga hadlayo arab af arabiga ku hadla language soomaaligu waa sidaas oo laakiin dadku waa kala falsafad waa kala ideology waa kala nimba wuxuu aaminsan yahay in maxaa ku jiraa wax la oran jiray maxaa ku jiraa in magaranaysta inuu kamid ahaado in Ethiopia kamid ahaado waligiiba mid kale wuxuu aaminsan yahay Djibouti ba la yiraahdo ku leeyo canfar baan anagu wax la qaybsanayaa canfartan kamid ahaanaya dad kala saaciidu su'aal ma ku idin karnaa waa ehe hasuude okay bashiir ma su'aalad rabtaan bisa waxa rabtaa inaad doodaada dibitsaad ugu naxso su'aalad rabtaan asagu ma Saciid su'aal baan weydiinayaa anuu su'aal aanu qaba okay go ahead with waa Saciid su'aal baan weydiinayaa Saciid horta saaxib horta waad mahadsan tahay aniga horta horadii blog raaysay ma wada hadli karaa imanka maniin deena space ka suugni baad noo mooyaan buufski raaye aad qabteen moojino ka baxay aad ulishtay waxba la duubayaa wax saaso kala marka Saciid oo saaxib shumaa wanaagsan oo ku salaamay su'aal baan rabaa inaan ku weydiyo su'aashaasi Saciid waxa la xiriiraa Soomaaliland ayay la xiriiraa Saciid waxa rabaa inaan weydiyo Saciid oo dhulka wuqooyiga weyn ognahay oo wuqooyiga Soomaaliya la oran jiray dadka wuqooyiga degana marka beesha reer Sheikh Isxaaq laga reebo mujtamaa kale wuqooyiga degani waxaan filayaa ma ogola qadiyada Soomaalilandnimada ma ogola iyo gooni goosadka marka Saciid oo sidee bay ku dhici kartaa iyadoo dadkii reer wuqooyiga ahaa ee Godobirsay iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Gabooye iyo dadkii mujtamaaci wuqooyiga deganaa aanay ogolayn mabda'an goosashada ah Saciid oo sidee ku oran kartaa Soomaaliland waa la ictiraafayaa iyo waxay noqonaysaa dal madax banaan bay noqonaysaa mar hadii dadkii iyo qabaailkii mujtamaaci wuqooyiga ee dalka deganaa aanay ogolayn su'aashaas aan rabeynaa ma su'aasha waxa ku jawaabaya si fudud baan ugu jawaabaya horta waa number 1 ninka la yiraahdo in Bashiiro in arrinkaasi sax maaha koorar ma ayuu dib inba seegsa annu inba tii laakiin arrinka aad seegsa arrinta uu ka fogiyo lama oran karo dadka wadanka degan way diidan yihiin inay madax banaanaadaan ee Soomaaliya ka madnaadaan waayo Soomaaliland waxa ay qaybta ugu nabadgelyada badan dhulkii Soomaalida loo oran jiray ama republikii isku darsaday lixdankii deegaanada ugu nabada badan geeska Afrika ama dalalka geeska Afrika ee dadkaasi in dagaalka nimka laas aanood ka dhacay mooyaane de nabad bay ku wada noolaayeen oo maamul bay ku wada hoos jireen oo magaalada laas aanood arkaysa shalay dadkeedu deys waa laga fud gareenay way u codeynayeen wax weeyaan hal degmo ayaa problem ka dhacay ama maxaa ku dhahdaa dawladdii iyo maxaa ku dhahdaa lagaga kacay macnaheedu ma aha Soomaaliland tii kala odhan baad jid gobolkan maxaa ku dhahdaa awdal ama reer awdal kan la rabo la xudxuto oo problem la geliyo dewey ku nool yiin oo intellectual bay leeyin aqoon yahanay leeyin jaamacadaha ugu weyn maanta weeyaan jaamacadda lagu yiraahdo Camuud waa jaamacadaha ugu weyn geeska Afrika ee Afsirtibintaanaba waxbarasho looga doonto intellectual koodi aqoon yahan koodi indergarad koodi culimadiin koodi siyaasiintood intiba waa kamid Soomaaliland way jiraan quarter ama dad doonaya inay Soomaaliland ka go'aan ama problem galiyaan ama Soomaali weyn haysta maasha ama Djibouti haysta maasha khalkhal gelin deegaanka ka wada way jiraan marka wax weeyaan eeg adduunyadan aynu ku nool Ethiopia da ka soo qaato salaahan waxa jira nation Soomaali la yiraahdo oo runtii aad u ballaaran oo loo oran karo waa regionka dhulka ugu weyn bay Soomaali haysta Ethiopia marka laga reebo oromada oo aan waliba aan ugu aaminsanay dhul badan oo Soomaalidu lahayd bay oromadu qaadatay ee loor kale Soomaalidu waa dadka ugu dhulka weyn Bashiir oo hadaan ku weydiyo ku yiraahdo Soomaalida halka joogta majority-gooda habi miyey ku yihiin in Ethiopia kamid ahaadaan waxa suurtagal ah inaad ugu tilmaamaya
أود تولد نبي كوز شوكا إثيوبيا إن كمد هذاني هذه عود ما أنت لقى قادو حلقة يا بقار كمدي أما significant majority إن إلى هذا لانو إثيوبيا مربنا سيدو خلا تقرأها بيرت الله إسكا أصلي ما أنت إثيوبيا دولت أتسبه هوز شوكا بشيرو هذه لو إلى هذا هذه العود لقى قادو لقى ورمدوري سان إثيوبيا كا بيرت إذن كا أصلي شنت مليون إذن كلا هي ما مرب تعالى ما كمد هذا سان ما يبغى كورونا يا بقول لكم يدو دو خلا aya jira oo iyaguna sidaas soo kala ah oo aan u ogolay waxaan ku dhaa anaa ku dhameeyo anoo ogolay in kamid hada in waxaan ku dhaa dalkaasi dabal badan oo kala caalamka ay imid hada ay Kurdish ko kale hada tiraa Turkiga habi ma ku tiin in aad Turkiga hoos joogtaan way ka dagaalamayaan ma way koornay ku ciiraa ku noolay Kurdish ko waxa koornay anoo ciiraa ma rabno ilaa intii Ilaahay Abu Rabi way ka dagaalamayeen Kashmir Hindida ku noolay iyo Pakistan waxaan hadda maanta la weydiiyo mikrofoon la hoostiga dadka reer Kashmir la yiraa Hindiya ma rabtaan inay isku hoostirtaan ma ayay koornayaan meel walba adduunka way jiraan cid diidan inay nidaamka iyo maamulka ka mid ah taa macnaheedu ma aha waxaan dowladnimadaasi ma hirgeli doonto way hirgeleysa Soomaaliya waxa ku hirgeleysa ma aha in nidaam ku dhisan qabyaalad iyo reer waa nidaam ku dhisan intii calanka qaadatay lixdankii xuduudkii Ingiriiska ee Loretri British Protectorate dadka halka ku nool inaan nidaam iyo dawladnimo sameeyno inta badan waa ku guuleysanay bakshadka Soomaaliya maanta 500 million buu maraya uu ka badan yahay su'aal labaad bashiir oo ciidankii ugu badnaa adduunyada uu joogo ay 17 dal oo ciidamadoodu ay xamar joogaan miisaaniyadoodu miisaaniyada Soomaaliland single handedly 500 milyan ku gaarsiis ma gaarsiisna nabadgelyada Soomaaliland ay create gareysayna the entire Somalia may gaarsiin intii imika 47 sano u dambeeyay marka Soomaaliland institution ahaan yes dad baa rabay inay akhraw diraan yes dad baa rabay inay meesha ka saaraan yes dad baa ku dagaalamay laakiin taa macnaheedu ma aha dadkuna dooni maayaan maxaa ku jira mana hirgali doonto anuu waxaan aaminsanahay 100% inay tahay hadii ay dawladnimo geeska Afrika ka dhalato dawladda ugu cadaalisan dawladda ugu dimuqraadisan dawladda ugu systemka wanaagsan dawladda ugu stability ga wanaagsan inay Soomaaliland noqon doonto mustaqbalka waana la qosnaa cid hor istaagsan ma tirtay waxaan ku soo xareen reer laascaanood iyo reer awdal anuu waxaan aaminsanahay shalay ba deewo nidaamka way kamid ahaayeen waana ay ogolaayeen reer laascaanood Britoolana way ogolaan doonaan laakiin dee wax weeyaan maalinba salaadba waqtigeeda la tukadaayo kacdoonku wuu iska dhacaa waana la manage karin doonaa waana maamulkuna uu soo noqon doonaa waan ka baxay okay Saciido aad baa Saciido Bashiir waxa su'aal baad ahayn weydiin moqtay hadda dadka markii la weydiin su'aal baad weydiin lahayd laakiin way dib malay weydiin walaal bay ay Saciido hadda dadriftiin inaad the main person noqotid oo su'aalaha lagu weydiyo dawana jawaabihii qofta moqtay hadii kale xilli badan bay naga lumaya dadkiina maarkii la soo tiraan marka Saciido ana su'aal ku diinay horta Itoobiyadan aad markaa suqalka soo gasho wax dhaacanaya waa Itoobiyaan aad baxday waa haddan marka hadlis wax dhahday Itoobiya waa laga xigsan iyo tan iyo tan baa jirta Soomaalida saraale kama aha horta Soomaalida Itoobiya degta majfooyin gaar oo baasha xaq u leh maana Soomaalida adiga iyo aniga iyo laari iyo dadka halkeen dhageysan oo dhan maana ahayn maana dhamaanteen dhulka qaarkeen aanay degin oo aanay tuulooyin ku lahayn marka dadkan gaarka ah ee Itoobiya siisa horta Saciido Bilsaasho kowaad aan kugu horeysiiye waayo yaa xaq qare maaragtay Somali state u leh waagna in maaragtay wax day u tahay wax wada qaybsiga ee xukuumad ahaan state ka maaragtay Somali state ee Somali degto in lagu kala badan yahay waliba si maaragtay fulxum ay maaragtay nidaam ahaan meesha ay ka muuqato oo aan wax cadaalad aanay ka jirin taa waa garweeyaan waa run weeyaan way jirtaa laakiin yaa gaar baahsan u sheegan kara Saciido yaa oran kara aniga ma aragtay mitiriya haday ka go'iso Itoobiya haday ku jirisaba aniga la iga dambeynaya ya Saciido marka aad muuxa leh dad gaar ah si su'aasha san rabeen ku idii soo dhaw ma dad gaar ah madaxa Soomaalida halka ku dhaqanno waa Soomaali fara badan lixlow wax laga yaabo inaad aqoon u lahayn laakiin dadka lagu yiraahdo Soomaaliga ama af Soomaaliga ku hadla cid aan deganeyn Itoobiya ma jirto hayla salaasi 1971 baan u malaynayaa qudbadiisii United Nations ka hadal dhageysato wuxuu kala imgareynayaa ay ku dooday
إن زوحوا يدور خلاص هم على ذا شيعان يستا إن دول كان إثيوبيا أي معموشة إمكا ويخلدني هنا سومالي دي أصل كهاي إثيوبيا أي شوكته أو حترنا يا رهها سومالي دي هل كانتك إيه محاو كورا قرالة إيه قرالة إيه قرقرالة إيه محاو كورا دوي بكورو يهي إيه دقودية إيه هوية إيه دارود إيه دربالة عدوال بالة أيو رهير بوشيك أيو أنت أيو كهالليا قطبط السنديسك أيو أنتو كهالليا وحونا كدو دي حيل السلاسة إن سومالي دان إمكا سومالي شوكته إن تهدد سودولي أو كيمي بده كيمي أما إيش يا سب كونتينس كيمي أو سود جاي أو إنفلاشن كسميه سومالي دي أصل قاعدة سجى إله شغلة تذكر عدو كي كقاعدة أيوة حيل الثلاث كدودي هل كارين تمر كي مرة سو سعيد كلام كرين كرتوا ما تورن كرتا أنا قاله ما أنت متشرتو دويت والله جاي أبغى إني تد ده إن إسوا هستان إني يجو مرتي إثيوبيا أرمي هذا إن لغة تبيه لكن إك إثيوبيا قاب كايوش قيسوا حيل عدي نظام كأقل أي هذه ترسل دولي بته عدي أي وقت هاي إن النظام كأقول هنا ويوافق زينه مقارنة على النظام كإن عبسن أي هذه ترودي بته تلدودي بته يو سومالي ذا أي سليهين ما أقولا أما إذا ما أقولا ما إثيوبيا ويكتر دونان ذلك ويتكفوا قيس إثيوبيا سداستان دقن كإثيوبيا في كده ها مركانين كا إثيوبيا كمحام كورا كمها وقاضة هي أو آ محام كورا هذا قاعيرها أو آ محام كورا كويس هي وجي مقران تلاتة عندهم سوق أي بنا الدنيا دبوا إثيوبيا أسف عسكري ما يقرش ته وجوه ته إني كاستي وحوا هستاين ويسوقوا إثيوبيا كي هاي تذكر كلنا أنا إثيوبيا الحين وأنا كقولت قالوا ما يعذو كده واحد لقيا بالحلو I don't know إن إثيوبيا اللي قاعد تطير إثيوبيا هذا تختصر تذكر قربا كورنيا إثيوبيا أنا قاعد وراقم ما هاي تذكر تذكر وكير بقول لك أنت سألوك ويدينا يو هذي أثورتي فريان أنا ما حفظ فريان لكن عد ما تطلع أنكره محكور هذا هو إثيوبيا أيه كجع مقرن سايني سومالي رعدي إني كلا قاضي إني إثيوبيا كبحض عد ما تا لأنكره يجي كجع المجد واحد وياه سومالي دوا إسبرادك ويا بلارين أدي أدي أد بيودجين ذلك سومالي أنا ذا قوني إثيوبيا نودي بابا عيد مركز عيدا بس كل واحد قرتي ترجع عيد قارن مشي إن كرتوا أو ما ركتوا وما حل كرتوا ما نورن ما شيء إن كرتوا لكن هو إما كواحد ترى سومالي لا سومالي لا وصوي مختل معه واحد ترى قلو وهاي ستة ما هر ما هحطة وضد كقار أيها فلسفة ده هو حيوها يستان إن يدك كلا كسبوا مال الأندرسين أما كل اللي يندلك والله ده كده فلسفة أيديولوجي إنه عاس حمر هذا تقار ما هو يستان إن يسوا مال كسبوا مال السين ضد كلا يسوا مال ذا مرك هذا يصير من تالة عين كاسو سايكي ويسكتش رمال والبا لكن لما أورن كره إن قالوا هبل أما بجروب هبل بدي تشن هبل أي كقول عارين تسوا مال ذا يتبين نو كم قاضو رجع ما أنت أقص الرجاء ده أحمد فرحي وكم ذا وان العيسى ما ضحده وقصة رئيس إثيوبيا عواحش كم إذا محامك ولا هذا نيك وزير كمالية أحمد سيدي أو أنتوا أبي تشوفي بقى وأنك قراء أو محامك ولا هذا درع مرك على ما أورك كره غير هبل بقى ماشان محامك ولا هذا الله ده فلسطين يا وقدم السلام أورك كره سومالي ده وبدن تهاي إذا سيك بدن تهاي نوعية بدن بالله ذي قارو حي هاي ستة سومالي ده إثيوبيا نوبي بقى وحتى أبو سومالي كي كتجي أيه ترى أو يمكن مقالة نقول هذا عمل الله يراه ده أما أعظمه عاصمة أورامدا. هل سؤالك ويدين عديقة أو ماركنو قبيلة أو أقنا إن صح ماركنو حتى أسود رح سنين سمعت ماركنو ولي هنكا وهايستا إن ودنا نخنكرتيد إن مدام ماركنو قبيلة ذيك لو كل دكناي ودنا إكها كلي عين إن ولينا عد ماركنو كفر عليه so you know إن التاجن تاي مش أنا خرنا نروحها. When is going to يعني sink to boy to boy ولا لا okay سعيد بالسؤال شخصي إنك سؤال بشيء بابي ودي to boy مكتئب سؤال حكيت شوية إن أنت عصي لهذا كده صح معها وأي واحد يعني نقول خير مرة سنة دولة دي دونا خير مرة سنة constitution كسمال لأن غيره بالكم قرر ولا ده كده يمكن هذا تبوت كنتو constitution اللي حلو تبوتوا حكوا قرن عنفر عن عيسى أيها القرآن كونستيوشن كنظام كدستور كسيد الله رجوي وعنفر إيه عيسى كونستيوشن كساسة القرآن سومالي لان كونستيوشن كذا كم قرر رئيس ساق أما كونستيوشن كوب وهو ممتي كالترال طبعا ممتي كالترال لسان
أي مركنا أدلها هاي واللي ذكر تقول وحبي وحوك ما ترى تذكوا وذا نولهين وذا جينهين مشورة تقول دوا تذكوا هبي مشورة تقول دوا سوما لاندرس ويش ترى سعيد ناظر أو سؤال سابس بقول دوا تتجواب تي سؤال في عمبنك ويدينا وكال أي سعيد وفرت ماركتي إن قد يد سوما لان لحلاليه وماركتي ماركتي دت كلام بذيه كو وماركتي نظام يش ماركتي وحن هاد ماشي كتاعين لبعتوين كان ماركتي إن إدغار بعشرة سكوت تصيدون تايكية شو ماركتي أشوفته بالانس ماركتي بالانس أشوفته أو دلو أوجي ماركتي أما أي كلام ماركتي نظام كان كفي عن قضت كل قصمة وهذا الله مذيعه وهدول ماركتي سمال أقول سجل الجرة ديو تقول ده سمال فشل كعيل بين مشي كره وفشل حديدي كمطلسو إذا مش شيئا تشوغا يجد دعيارت قفين بكودي طبعا أي سعيدو هدين أريمها أينو دبلوماسي وأذيك سنور لحنا لسن بسومالي دي وال the last 30 years وحن باي وحن باتشرا إلا ألان كاد ديمقراطي نمو يو مارك حسل لو نمو ديار ومأها وباش عام كتوصون لانا جنريشن كسو مالا ماش مانتجوغا متسوغي كران like how many years باتشال كانو لغو هنيا وانو قرنق صنو انو وحنا مسانا رونتي سو مالنا وحي اقالان تبرهو ريه اللهيد لكن at the moment سعيدو اذيقي ركال وحا كو اللهيني سان او ادتك اد ليديهين يتوبي امي يوغي ذن واسح اذو اوغ حالد اعوضل هالكي تهي اذيقو اوغ صول حالد اذو هالكي تهي adigu og sanaag bari xaaladeedu halkay tahay adigu og mucaari muhaafid say maanta soo haystaan marka Soomaaliland jacaylkan u qabta labadeena keeba dabku ku daaray oo ku shiday oo rabay inay xibiyaan manin kale war waxaan u kaadiya aan u dajino aan dadka mideyno aan hore u socono aan garnaqsano aan adduunka baash aan tusno inaanu Soomaali aanaynu maaragtay jeelo jiri karaan ya إن شاء الله بيد من الله الكريم سيدا قرشوية باي سبتمبر ولا سيح وحانويا يعني أبرتيونتي هيوشة أو سومالي لان صديقين كان اللي حلاب تنك الجنوية أنا ما يوك هذه اللي حيث نقوشيشك وقت بقاطع في سبا وهي واحد اللي للو أوين باكو تشلو ومحاكو لها عمد قرر راح نقول لها الواء سدي شو كم اللي حلو بلوك هذه حمدو وحويان وحويان باي سبتمبر إن شاء الله وحواك صبح دونا arinta MOU-ga wax kala ma aha wax weeyaan wax la ilaamo buur ah oo ama buur ku tirsano cid waliba way u baahantay alliance iyo iskaash caalami ah way u baahantay cid waliba adduunyada cid ka maaranto kaliyeed isbixinaysa adduunyada mujmareeka ma kaliyeed isbixinno NATO ku jira oo wadamada NATO ku jira European Union kiiba shan iyo laatan dowlad isu tagin oo aan iyagu isbixin marka Soomaaliland wadanka ay maanta ganacsiga la leedahay ee koowaad waa Ethiopia number 1 dadkeedu isdhex galaan dadkeedu isdhex ay magaranaysaa dad reer Soomaaliyeena badan ee halka degan yihiin ka ganacsadaan ee maxaan ku dhahay socodka ganacsiga maanta ay Ethiopia iyo Soomaaliland dhex yaalla wax weyn 500 oo milyan oo dollar ayaa soo kala dhaxmara ay bishii soo kala dhaxmara oo ganacsi ay iswaydaarsadaan marka waa dalka ay dalahan in isugu dhownahay Afrika marka la isku daro xitaa Soomaalida kale way isugu dhownay sababtoo ah trade ka in Ethiopia la leenahay Soomaaliland la leedahay limelhi Soomaalida kala xitaa marka taas markay halka tahay MOU gu wax kala maaha saddex qodob ayuu xambaarsan yahay waa mid Ethiopia inay aqoonsato Soomaaliland oo aqoonsato wadan lamid ah oo maxaan ku jiraahdaa haddii ay buku roonay madax banaan oo sovereignty oo independent inay aqoonsato si dabeytana aanu la macaamilo laba wadan oo mutual interest kooda ka wada shaqeeya oo barbaraa oo ku macaamila shuruuc kul ayuu dejisteen oo ah inay wax kala macaashaan wax kala faa'iideystaan kala shaqeeyaan isla socdaan in maxaa ku raamidowo midka kale uu naas duujiyo iska kaashadaan arrimaha militaryga iska kaashadaan arrimaha difaaca iska kaashadaan arrimaha dhaqaalaha iska kaashadaan arrimaha dhismaha iyo constructionka iyo wadooyinka iyo tareenada mashaariic waaweyn oo multi billion dollar wada qaataan labada wadan dhaqaalaha aan integrate u noqdaan
إن محاكو إلى هذا بضع عس يوحك السعودة اللي يسكك هالشدو سومالي لان أيوه أركان وضن لم إذا ومحاكو إلى إلا شقي سنكران لم عامل كران إذا موبايل أو دوكومات دي أرسنا هوب عصري ما هي ستيد إتوبينا دو هوب أي كده قالن تيجي بقى هيسان الدرونا هيسطو صد حفر دي أرادو ميك توني وانا هيسطه حاجة هوب كان كي كيني سامر كايدو يا هو اللي هادو حلا ده هوب كي إتوبيان هوب كي إتوبيات كده تشانسة بعد ويسعدو هوب كي إتوبيات كده تشانسة هو واحد كل شيء اللي حلو هرت النمبر ور حاجة أود إتوبيا إلا ده ودكتي een sidoo sheegayeen waxaan ku jiraa 100% lix dhan waxay ka tirsan dhulka Soomaalida ee aad ka jeceshahay Itoobiyaan baciidankoodii joogaan dhulkoodana imisa controlaan taana ku daa debeltay digayso ee waa dhulka Soomaalida ee aad imka aad dawladda u hayso 100% lix dhan Itoobiyaan ka control ciidamadoodii ba joogo wakiil lafta garan iyo Maxamed Axmed Madowba yaan naga bixin Itoobiyaan ay ku hadaaqayaan een yelkeede een wax weeyaan Soomaaliland culture bay leedahay ay kiri duntay Soomaalida kala kalsarkaas wax weeye wixii agreement heshiisiin u galo wax weyn u fulinaa kuma noqono haduu qaraar yahay iyo haduu macaan yahay ba kalsarka Soomaaliland yahay wax weeye wixii heshiisa ee la galo waa in sidiisa loo fuliyaa waa inaan la baabin waa inaan lagu noqon inaga xageena guarantee bay ka haysta oo waxa for example tusaale ahaan wadankan lagu yiraahdo Djibouti iyo wadanka lagu yiraahdo Soomaaliland aya labaduba heshiis la galeen hal shirkad oo isku mid ah shirkada la yiraahdo Saciido inaadir guur kan aramayo ka dhigay lixleeniyo kala inaadir ma tusaalan ku siinaya heshiisyada haday iyo ka baxayaan ma sheegin laakiin Soomaaliland kala shirkadu heshiiskan imi ka in badan baan isbiisida kaga hadalaa adigu ma laad ee sida ma dhigaysid aanu sameynay wax weeyaan waxaanu ka hadalaa inuu falanqeynaa MOU gan sidii maxaan ku jiraadaa uu noqon lahaa mid hagaagsan mid umada manafacaad u leh mid maxaan ku raacid waliba ku qanci karto mid laga baaraandago mid Soomaaliland kala tirkeedu waa kala tirka dimuqraadiga wax weeyaan hadii waxaas markay soo baxaan baarlamaanka la horgeynaya kursiga la horgeynaya xisbiyada la tusaya cid walba arkaysa wixii marka qalinka lagu duugay la saxeexay la ogolaado sida oo lagu saxeexay weeyaan marka waa sharci marka cid ka daba imanaysa xageen Soomaaliland ma jiri doonto Itoobiya waa dawlad weyn oo imperatoriyad oo qadiimiya xiriir soo jireenana Soomaaliland way la lahayd you know go back to waqtigii SNMT laaha SNMT waxa lagu horsameeyay SSDF SSDF iyo SNM waxa horeeyay SSDF SNM way ka dambeysay markii SNMT la sameeyay Itoobiyaanki waxay door bideen inay SNM la shaqeeyaan oo ay la dhigayaan okay SSDF gudaha wada dhigeen من دوك هالتي أو سعد مكرفون وقت يجلس إن ما يبي سعد ما حد يقدره سعيد تاريخ من ليد أردني كنا مشي له أي سعيد تاريخها دادر إذا جدا أنا ما يو كذي سعيد واقف يا رئيس let me finish وحدان دريان وحدان درو وحويس تعيش هذي اللي وديوه أنا كنت وابي وحويس da culture-ka Soomaaliland leedahay baan idin sheegaynaa culture-ka leedahay markii agreement-ka Soon Ethiopia-ka la galay taariikhiyan mid kale oo ka baxnay ma jiro mid ay aanu iyaga la galay ka baxayna ma jiro ilaa waagii asaramta lahaa SSDF saraakiishadii gudaha ay wada dhigeen asaramiyey wada dhigeen
ما يحل حلان اسلم وحوي وحلو وحياي اسلم ما يوك هذه وحلو وحياي اسلم كلش سيتو بيانكا سيدودي بين فلين كالترالي سومالي لان وحي امن سنت هاي اثيوبيا وحينا دحمره يوحي هشيسا سيدا انو كفوليو وانو كسو نقش لهي ايغونا ساسو كلانو كفلينا هادي الدنيا ويس بتشاي ايس بدلان دي وحي ويان انغنو ويس بدلينا لكن لما اورن كرايمكا اثيوبيان كويس بدلينا وحي وحاسي سمينيانو عين كاسي سمينيانو اوود ملها او يغي با بربريو او كانو كير سعود عربيا اوكي جود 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 سعود سؤالك كان والدينيا سعود عربيا اي دتك قارب واحد سعود عربيا انفستريستي او بلادن سعيد هي لوف تو بي ذا مين بيرسون وقت سعيد وكنت يا ديستو سعود عربيا انفستريستي او بدناوي ودرين كوريا انفستريستي او بدناوي ودرين وول بانك لعقت افريكا مركا لا اسكو دلا دلك لعقت او بدن قاتا واي تو جنر باشلو او دنبيستي wadamada maxaa ku jira investmentka ugu ballaaran ku sameeyay Ethiopia afartay bayna jahanaba lacag baa kaga socotay Ethiopia marka wadanka ay afartay bayna jahanaba lacag kaga socoto billions of dollars of investment ay ku socdaan waa burburaya iyo waa lagu kala tagaya iyo waa Soomaali oo dhan baa wax weeyaan cagtooda ku hoos jirta ogtayo maanta baryootamaya in aan Ethiopia ka xidhin koodu ka baxay marka Saciido main person ma noqon kartid baay market waabahaas ku dheeraan sanad ana xarabeen ugu soo ka dhigo eeg Faisal baa ugu horay Xamdan baa ku xiga I think su'aal ay ku diin doonaan insha Allah eeg laba minit baa su'aal walba kaga jawaabi karta moqti you don't need 3-4 minutes Faisal go ahead Xamdan adaa ku xiga kaliya 5 minutes si gadig de 5 my winner Saciido 5 minutes xilliga ma hayo I don't have that time in lagu eegis falan garay wax walba way dadka my marka main person Saciid haddii rabtid in maaragtay dooda maaragtay lagu soo dhaweeyo oo qofkii su'aalaha ka jawaabi aan noqotid in other bill calaq 2 minit waa ka badan tahay ya weli su'aalaha lagu weydiinay 2 minit baa ka badan ma 3 minit uu ka dhig ilaa eegis falan Soomaaligu bedelay my Saciid oo 2 minit baa ka badan hada Faisal go ahead ah may waan nixna anaga dadkan oo dhan soo horeynay aa ku dheeray maay walaal Xamdan adaa ku xiga gohed Faisal aa iska gaaban yahay walaalkay waxa waa Saciid horti fikiisa waa ku tixgelinaya een waa arimahan MOU ga iyo Ethiopia aad u duulaya Saciid waxaan rabaa taariikhda horta aniga xiga anigu fikir waxaan kaaga fikir duwana aan kugu biiriyo een Afrika sida ognaa ugu dambeeyay ee xornimo qaatay ee European powers waxa ka qaatay Zimbabwe aha 1980s wadamadii ka dambeeyay ee independent noqday waxay ku heleen independentiga maxaa la yiraahday ee sheek through their parents maxaa la yiraahday wadanka ay ka go'ayeen ayaa la ogol Soomaaliland maanta in Soomaaliya ma ogol oo yaani wadanki ay ka go'eysay waxba meel uma wada yaalaan oo wada hadalladii xataa een Ethiopia in ay dul iyo kaaga bedelato bad aqoonsi ay ku aqoonsato maxay ku soo kordhinaysaa waa mid koowaad oo aashiida koowaad een aniga waliba background ku raacinayo Faisal su'aalaha ka dib waxaan arsal ka hadlay mid su'aalaha ka weydiin Saciid ma sarbo hadlay su'aalaha weydiiye ma ay waa hadduu time kiisa waa la xadiday laba laba daqiiqo marka aniga su'aalaha yar fududee oo toos ugu socda Mr Faisal in aad baad aniga waliba taariikhi ugu saleynayo wadanka la yiraahdo Kosovo maanta waxa aqoonsan 116 dal oo kamid yahay Mareykanka iyo Europeanka ilaa ay hadda maanta dal loo masado member kama aha UNka waxa loo aqoonsan yahay wadan kamid ah still Serbia marka adiga aqoonsiga Ethiopia aad ka raadinaysaa wuxuu ku soo kordhinayaa waa mid koowaad een su'aashii dalad xul ciisa hadii ay badacdaba waxa soo dhan ilvan bay kula ogolaataa xataa Soomaaliya inaad independent country aadno een Ethiopia waa wadan 100 million ah Soomaaliland numberkii hadda ugu dambeeyay ba ayaga sheegtay intooda baan u raacno 6 million ba iska dhe een wadanka baaxadaas leh waa hadda noogu la sheegay in dhulka laga keenay yaani sideed biri ugu la soo noqonaysaa iskaada marku teermkiisa dhamaado een waa background yarna ugu daro wadanka yiraahdo Ukraine maanta een gobolkiisa Crimea 1997 waxa ka kireystay Ruushka Ruushka dhul weyn haysto ballaan aanan han yaa waxa istaraatiiji u arkay halka uu kaga xirmay Black Sea een contractigii dhici lahaa ama list teermkii dhici lahaa 2017 ki wuxuu dhalay in Ruushka uu la wareego dhamaan gobolki Crimea intaana kaga ma joogsano hadda waa ognahay 2022kii uu ku soo duulay saddex gobol oo kale Donetsk iyo Luhansk maanta waa dal gooni oo aqoon
wuxuu khaashii wiilina dagaalkii uu ku socdo ma ku muuqataa khatarta noocaas ah in Ethiopia aanan bad lahayn ee bari kugu balbalaarin karto ama san Saciid aniga maadiid deen Saciid aan ku caawiyo waan arkay in lagu weeraray aniga ma u jawaabo ma yara deen horta kaalay Somaliland waxaad mooddo dadka ugu waaweyn baa taageersan Ethiopia arimeed moqti waxa xalay Saciid in la dareemo waxa dadkii waaweynaa waa ugu rayaba anyway ay xalimay waa ku siinaya adiga laftiga waan ogeyn inaad arimaha taageertid weyd Saciid su'aashiisa waa fahantay labada mid Hamdan mid ku darsay hay waay Hamdan su'aal weyd go ahead maanu su'aal ma wadinaya aragtii baan dhiganaya tabina oo ka digaya su'aalaha ka jawaabsay Saciid waa aadar baan dhigaysanayay Saciid horta waa wax fiican buu isagu sida uu rabo iyo sida uu jecel yahay inuu ka sheekeyay riyadiisa yarasiisuna ka hadlay haddii uu hirgashay oo arkana hadii kale waa arkana marka Saciid waxba hadalkiisa dib u ma si qaacayo laakiin hal midun baan ugu ogahay MU gaas weynaan u dhaqan galeen sababtana waxa